wadayaal daawadayaal salaam dadal salaam ee reer Djibouti duhur wanaagsan maalmaha dambe hadal haynta reer Djibouti way farabadan tahay in guuxa bulshadu ma yaro in waxa xoog loo sugayaana waa faylkii isbaahaysiga EMP ee soo bandhigayso doorashooyinka baarlamaanka ee fudud soo yada wadayaal oo ah doorashooyin baarlamaan reer Djibouti waa milay iyo malo in murankii marlow laga tago nawalada tuunka meel dhiga wixii muqday iska moosina yaan ku deelin liiska soo bixi doona cidda noqon sax liban cidda la keeri doona ee suuasha suudina xitaa wadayaal ama reer Djibouti fani maado doorashooyinkan maxay u leeyihiin faa'iido ummada reer Djibouti oo ah ummad runtii ku caanamaashay deganaasho iyo nabadda wadayaal ee waxa qaldan xusid mudan liis EMP ay leedahay oo banaanka yaala ilaa hadda ma jirto waxyaabaad maqlaysaan ka maqlaysaan wadooyinka ka maqlaysaan xaafadaha in runtii waa hadal hayn in runtii nin walba waxa xilliga ku jirta han siyaasadeed in waxaan filayaa da wadayaal hadduu eebaydmo bisha intay dhammaan ilaa shan iyo labaatankeega ilaa bisha dhammaadkeega ayaa looga doonaa rasmiya faylka EMP ee ka qaybgalay doorashooyinkaasi laakiin da wadayaal waxa isweydiin mudan in beryahan dambe xoog waxa loo hadalayaa liiska in EMP ga soo bixi doona dadku waxay sameynayaan saadaal kale oo ah in waxa xigi doona doorashooyinkaasi laakiin su-aashaan rabo waxay tahay maanta su-aashaan rabo maanta waxay tahay da wadayaal baarlamaanka waxaa sii fadhiyay xildhibaano isugu jira EMP iyo xildhibaano kaleoo isugu jira in kuwa ku mid ah mucaaradka dhisan ama mucaaradka loo yaqaano constructiveka waxaan rabaa bal inta la gaarin xildhibaanada cusub ee ma doona baarlamaanka Djibouti war waxaan rabaa maanta shan iyo lixdankii xildhibaan ee baarlamaanka Djibouti shantii sano u dambeysay soo shaqeeyey dadka reer Djibouti bal hala wadaagaan hoos u bandhigaan maxay u qabteen dalka dadka reer Djibouti waan ognahay maanta xildhibaano waxaa jira baarlamaanka Djibouti soo fadhiyay shantii sano u dambeysay kuwa soo fadhiyay waxaa jira toban sano u dambeysay oo haddana maanta waxaa jira iyagu le hal kale oo ah inay sii joogaan baarlamaanka Djibouti runtii go'aankaasi annaga nooma yaallo in inaad ka mid noqotid baarlamaanka Djibouti mustaqbalkana waa go'aan in u yaalla shacbiga reer Djibouti ee wax doorta sidoo kale waxa u yaalla go'aankaasi isbaahisiga EMP oo haddana runtii ku midoobay in isbaahisiga tala darka haya gudaha reer Djibouti waxaan leeyahay waxaan halkan maanta Warsan TV aan ka marti qaadaynaa xildhibaanadii baarlamaanka Djibouti ee fadhiyay baarlamaanka dalka shan sano u dambeysay rag iyo haween soo dhowaada ballala wadaaga maxaad u qabateen dalka iyo dadka in reer Djibouti waan jeclahay bal dadka reer Djibouti ee qacisan reer Djiboutiyo waxaa lagu jiraa waxaa hore loo yidhi kolbeheera bay hawshu maraysa waxaa lagu jiraa kala hufkii iyo kala hadintii lagu kala hadhay daawadayaal in dawlad ka socod markasti Warsan Media TV hadba marxalada kala duwan ee dalku taagan yahay waxaan rajaynayaa sanad cusub oo siyaasadeed waxaan rajaynayaa inaan heli doono hadduu eebaydmo xildhibaano xilkas ah xildhibaano garta ra'yiga madaxweynaha Djibouti waayo baarlamaanka dalku wuxuu ka mid yahay tiirarka dowladnimada waxaan sugaynaa xildhibaano maanta heerka madaxweynaha Djibouti soo gaarsiiyey dalka ee uu ku wado hogaamintiisa xildhibaano la fahma dawlad saas awgeed in haba yaraatay laamika wax rasmiya oo la sheegi karo oo fin EMP oo soo baxay ma jiro in waxa ka soconaya baryaha dabcaasada Djiboutina waa hadal hayn laakiin reer Djibouti waxaa leenahay in ku xidhnaada Warsan TV halkan dawlad ka socda ra'yigiina noo muhiim ra'yigiina noo soo qora maxaad filaysaa doorashooyinka baarlamaanka maxaa laga filan karaa EMP dalka reer Djibouti inay ka helaan maxaa laga filan karaa hawlka reer Djibouti inay ka helaan baarlamaanka dalka soo qora fadlan ra'yigiina Oh, yeah.
هشيسو آمين.